walaalahay qaaliga hadal badan ahaan ma buuxsho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefoonka wuu iga dandamayaa dabcan, laakiin hadal waa idin dhameeyey. Aamino dhool, ha loo kaco, ha la caawiyo, qof walbana waxa weeye ha qaato daasad, ha qaato mase koombo mase baaquli mase bac saa u taqaanaan. Aamino dhool, ha loo kaco, waxa loo aruuriyo qofku ilaahay si ku ogyahayne gabadhaas waxa u taro haddii waddan kale ay joogto xataa ha u soo dhiibo, akoonkeeda ha ugu soo shubo. Dahabshiil Aamino Cabdulaahi Cumar waay sida loogu soo dirayo. Aamino Cabdulaahi Cumar, haddaan idiin soo qorayaa iyadane, haddaan idiin soo qoraya dahabshiil caadi dadka u soo dirayo, dadka akoonkeeda ugu soo dirayana waa kaasa akoonkeeda meeshuu saaran yahay. Qofkii telefoon kasoo wacayane waa maxaan ku rahdaa waa kasoo wici karaa, wuuna la hadli karaa, xaajigeedana wuxuu dhihi karaa maxaan ku rahdaa ila hadal si wuu dhihi karaa. Koronto aadan maayo abwaanadeyda qaaliga aan jeclahay soo dhowow qaaliyey, waa ku soo wacayaa koronto, waa kuu baahanahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan idin salaamayaa. Telefoonki waxa weeye waa loo yimid garan maayo, cabaar markaan hadlaba wuu wuu istuurayaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamino dhool, ha loo kaco. Jaaliyadaha soomaaliyeed oo dhan Aamino dhool u kaco, oo qof kasta ishilqaama oo gabadha u qoondeeya akoonkeeda ugu soo shubo, waa idin baryaynaa. Fadlan, dowladda soomaaliyeedne dowladda inaan marna u heesno, marna ay ignore ay nasaarto suuragal noqon mayso. Dowladda soomaaliyeeday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan idin jeclahay, aadan u mahadsantihiin sida sharafta leh. Saddex mar isagoo